там кума довла ловле, я кума дерказале, там кума довла ловле, я кума дерказале. Soo dhaweyn ayaa deegaankan lagu sameeyay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleed Kirshabeelle. Waxay u yimaadeen inay dhiirigeliyaan jabhada la baxday macawisley oo ah koox deegaanada Shabeellaha dhexe iska abaabushay shaacaysayna inay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Safar dhulka ah oo saacado badan qaatay ayay mas-uuliyiintan ku soo gaareen deegaanka Xaaji Cali oo dhaca degmada Cadale, deegaano kala duwan oo ka tirsan degmooyinka Warshiiq, Cadale iyo Raagaceele ay fadhigan soo mareen iyaga oo ku urgalay xaaladda deegaanadaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Carrebo iyo xildhibaan Abdidoon oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa horkacayay wafdigan deeq kala duwan ayaana la gaarsiiyey jabhadaasi. Qaar ka mid ah jabhadaasi macawisley oo ka hadlay taageerada dowladda iminka ay ka helayaan iyo waxa keenay in go'aankaasi ay qaataan. Anigoo ah Maxamed Axmed oo Cali salaan dibadeed, waxaan soo dhaweyneynaa dowladda dhexe si kastaba ay tahay, annagu waxaan nahay jabhada Shabeellada dhexe. Waxaan dhibaayay cabashadan waxay yihiin Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa haliyay aa unoo qoro garabka unoogu suran yahay anunkoo jabhada oo nimanka layaal la baxnay macaawisley nimanka cadaawada oo xaasaskayni 11 saac noo soo diranale waxay hadda ay u qabaan aan garanay. Ilmahayna 8 jir ahay oo dugsiga ku jira oo meel lageyna aana garanay. Intaasa haliyay Soomaaliyeed u nahay oo geesinimo u muujinay oo nafteen u hurnay oo adkaysa weyn. Dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle waxaa ka codsanaynaa in cadawgaas mid naqan. Xildhibaan Cabdiqaadir Carrebo oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto Hirshabeelle ayaa la hadlay kooxdaasi deegaanka isagoo u ballanqaaday in dowladda ay gaarsiin doonaan farintooda. Waxaan rabnaa inaan idinku wareejino, nabadoonka aan ku wareejino. Annaga waxaa idin keennay wax kale maahane saanadii la cuni lahaay iyo daawooyinkiinii iyo wixii mataqaanaa aan awoodno tabarteenneed annagoo is abaabulnay oo ka jeeb ahaan idinkugu keennay. Dowladdana gacanteedana mar dhow ay soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa inaan momentumka abuuran amba xaaladan abuuran laga faa'iidaysto. Xaaladda abuuran dowladdu waxay diyaar u tahay ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha inay xurayaan deegaanada. Laakiin haddaa idinka sidaan u garab istaagina aadan idinkana kaga horeyn dambi xureynta ma shaqey karaan. Waxaan idin leeyahay geesiyaalatiina guuleysta, ciidamadiinana xoogga saara, insha allah dhowaanna war aad ku faraxdaan. Dib xureena waad heli doontaan dadka naga dambeeyo oo xildhibaanada qaranka oo aan matalno iyo xildhibaanada deegaankane oo deegaankan ka soo jeedo. Waxaan idin sheegaa inay diyaar u yihiin arrimahaasna ay kulamo ka yeelan doonaan dowladda yara. Xildhibaan Maxamed Axmed Abdidoon oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa arrinkiisa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen jabhada macawisley. Wafdigeena annaga wuxuu ka koobnaa xildhibaano federaal ah ee ka yimid dowladda dhexe. Xildhibaanada inay soo baxaan aniga Carabo waxaa keenay kadib markuu xildhibaan Carabo la wadaagay waxa ka jira deegaankan uu baarlamaanka ka hor sheegay madaxdii qaranka gaarsiiyey ayaa halkaa waxaa ka timid aniga isaga inay madaxdiina yiraahdaan warbalmaashii taga oo nooga hormara oo soo ogaada xaaladiin. Marka waxaan u nimid waxay tahay kow inaana horta waajibkeenna matalada aan idin ku matalno dowladda aan gudanno halkan aan nimaad xilkaana soo diray. Midda labaadna waxay tahay inaan annaga indhahayna ku aragno wixii dhibaho meeshan ka jira oo adinka idin soo gaaray hadday ahaan lahayd mid nafeed iyo mid dhaqaale. Halkan waxaa maanta ku kulmay kooxda la baxday macawisley iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kale oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muhiimadda ugu weyn ee xubnahan xildhibaanada ah iyo xubnaha kale ka socda Hirshabeelle ee halkan u yimaadeen waxay tahay inay dhiirigeliyaan kooxda deegaankan iska abaabushay. Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Dalsan TV, deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadale.